jaaliyadda qurba joogta ee kasoo jeeda degmada gaashaame ee gobolkaasi jarar ayaa magaalada hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethiopia cabdi maxamuud cumar kaalintii uu ka qaatay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka xuduudda labada dal ee soomaaliland iyo ethiopia inta ay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan madaxweynaha kilaalka shanaad cabdi maxamuud cumar iyo maadaama aynu ka soo jeedno gobolka jarar degmada gaashaamo iyo degmada daxoor waxa aanu isugu nimi inaanu mahad celinno isagoo ah madaxweyne ku dayasho mudan oo run ahaantii dadkiisii ka qaatay qayb lixaadle ayaanu u mahad celinaynaa annagoo ah ka soo jeedna degmooyinka qurbajoog iyo dadka ka soo jeeda deegaamada oo jooga degan gaashaamo iyo degmada daxoor waxaan u mahad celinaynaa runtii sida uu uga qayb qaatay ee uu dadkiisa ugu u taakuleeyey halkan waxaa ka wada arkayseen maalmihii ka dambeysay jaraa'idka iyo tv-yadaba madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethiopia cabdi maxamed cumar oo dadkii madaxda u ahaa mas-uulka ka ahaa garabka ugu xamaalaya raashinkii runtii taas waxa ay noqotay wax dadka indhahooda oo dhan soo jiita marka horese madaxweynaha adiga iyo shaqaalahaagba aad baa ugu mahadsan tihiin waxa kaloo aan leeyahay dadka ka soo jeeda deegaankaasi waqtiga masiibooyinka caynkaasoo kale ay dhacaan waa waqtiga dadku qulubtooda isku furanto la ysku soo dhowaado laysi saamaxo haddii ilaahay badankeeda leeyahay la wada shaqeeyo oo ah runtii mid loogu mahadnaqayo madaxweynaha kiliilka shanaad cabdi maxamed cumar sidii wanaagsanayd ee uu aynu ka daawanaynay ayaamihii dhoweyd kormeerkii uu ku soo maray gobolka jarar degmooyinka gaashaamo iyo daroor waxaan halkaa aan ka arkaynay yacni markaan daroor soo qaato yacni munaasabadii halkaa aan ka arkaynay oo runtii aada noo farxad gelisay iyadoo abaar lagu jiro oon lagu jiro ceelkii halkaa uu xadhiga ka jaray mid aada noo farxad gelisaba ahayd madaxweynuhana sidaynu ka warqabno dadaalka weyn ee uugu jiro hawshan iyadaa waa mid uu ku ammaanan yahay madaxweynaha kilaalka shanaad cabdi maxamuud cumar oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay shaqadaadii iyo hawshaadii iyo tii aanu kaa sugaynay intiiba aad aragtay maanta indhahaagana ku soo aragtay gobollada aad tagtay gobolladaasi oo aada mas-uul ka tahay waxqabadka aad u bilowday maanta ayaanu aad iyo aad kugu hambalyeynaynaa laakiin waxaynu u aragnaa madaxweyneheennan cabdi maxamuud cumar madaxweyne garanaya wixii loo doortay iyo hawsha uu qabanayo dhibaatadan dhacday ilaahay unbaa inaga saari kara laakiin wixii shaqsiyan uu ku lahaa madaxweyne ahaan inuu gutay ayaynu u aragnaa dhammaanteen taalkan joogta iyo dadkii uu dee waxtarayuu dhabarka ugu xamaalayaba waxaan aanu leenahay ilaahay garabkaaga ha galo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa